يا بطل عرقنا يبقوا مغزى وجدت بنا وصلت وقام عبدنا يبقوا مغزى مريادي وعام أحد كأجونا اللهم داني استجيبنا kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha taariikheed oo caawa aanu idinku hayno. Barnaamij aynu ku eegi doono sidii uu maxamed xaaji ibraahim cigaal, allaha u naxariistay, ku noqday ra-iisul wasaarihii soomaaliya sannadkii 1986 waqtigaas oo intii ka horreysay ay jamhuuriyadda somalilan ka tirsanaysay israacii 60-kii laysku raacay xorriyaddii la helay dulmi iyo dulku socosho. kadib markii uu dhammaaday maamulkii uu hogaaminayey aadan cabdilla cusmaan aadan cadde oo isagu waddanka haystay muddo 6 sannadood ahayd, ayaa waxaa dhacday doorashadii loo tartamayey madaxtinimada dalka, waxaana ku soo baxay doorashadaasi cabdirashiid cali sharmaarke oo noqday madaxweynihii jamhuuriyadda israacday 60-kii iyo maxamed xaaji ibraahim cigaal oo noqday ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda israacday. Si kastaba ha ahaatee, waqhtigaasi waxa dad badan oo aanu ka waraysanay ay ku tilmaameen in uu ahaa waqhti adag oo ku adkaa xukuumaddii waqhtigaa jirtay in ay wax ka qabato meelo badan oo dalka ka mid ahaa. Muddada ay xukuumaddu shaqaynaysay oo aada u yarayd ayaa iyana carqalad ku noqotay dhaqaaqii iyo hannaankii dowladnimo ee ay samayn lahayd. markii uu noqday ra-iisul wasaarihii soomaaliya maxamed xaaji ibraahim cigaal, waxa uu ku helay kana soo baxay meel aada u adkayd, islamarkaana waxaa dad badani ay noo caddeeyeen in aanu ku helin haba yaraatee siin la siiyey iyo hadiyad in loogu gudbiyey, balse waxa uu ku helay halgan adag oo uu usoo galay. iyadoo xaaladdu sidaas tahay, ayaa waxaa isbedeshay qaybtii ay ku lahaayeen jamhuuriyadda somalilan ay ka heshay dowladdii hore ee aadan cadde, waxaana ay heshay waqhtigaasi kadib markii ay heshay ama nasiib ay u yeelatay inay hanato jagada ra-iisul wasaarenimada qayb ka badan tii hore. dad intii hore ka badan ayaa iyaguna ka shaqo galay dalka dalkii hore loo odhan jiray soomaaliya, oo aan waqhtiyadii intaa ka horreysay wax badan looga ogolayn. haddaba sidii uu ku soo baxay maxamed xaaji ibraahim cigaal ee uu ku noqday ra-iisul wasaarihii soomaaliya iyo waxyaabihii uu u adeegsaday iyo inta jeer ee isbedello uu ka sameeyey arrimahaasi oo dhan, waxaanu ka waraysanay axmed yuusuf ducaale oo ahaa waqhtigaasi siyaasiyiintii aadka looga dambeyn jiray, hase ahaatee waqhtigan caadibka ku nool hargeysa islamarkaana taariikho fara badan ka warbixiyey. axmed wuxuu hadalkiisa ku bilaabay kadib markii aanu weydiinay su-aal ahayd sidee buu ku soo baxay maxamed xaaji ibraahim cigaal. maxamed xaaji ibraahim cigaal waxaa intaa ay 4 sano ee baarlamaanka xasi jiray, gurigiisu iska fadhiyey, suluug buu iska ciyaarayay isagii saaxiibadii, dabeetana development baa ka dhacay su-aasha lixdeedii, waxbaa isbedelay su-aasha lixdeedii. markii la magacaabayey doorashadii 4-6 ay dhacday ee la magacaabi doono ra-iisul wasaare in la magacaabo ay tahay, ayaa intii lasoo maray 60-kii laysku riixay baarlamaanka ninka madaxa noqonaya sheekh bashiir ismaaciil ayaa muddo la waday, waxaana waday khudbad isaaq iyo hawiye oo baarlamaanka ku jirta oo isleh haddii isaga ka dhigtaa ra-iisul baarlamaanka ra-iisul wasaare waxa heli kara hawiye amba isaaq baa heli karaa. allah yarxamu sheekh bashiir waa ka tanaasulay. dabeeto waxaa meeshii ka soo baxay in sheekh axmed casriyan haydana allah siiya baarlamaankii loo doorto. markaa mar labaad haddii baarlamaankii nin reer hebele la siiyey, nin reer hebele inuu barnaamijsa noqdo sidii nidaamka qabeeliga ee meesha ka jira ahaa ciilibay gelaysaa. markaa su-aashu ay isu timid oo waxaa la magacaa waxaa la doonayaa ra-iisul wasaare yaa laga dhigaa, maadaama marfuuq cabdirashiid cali sharmaarke uu ra-iisul wasaare kursiisiyaba si yahay ilaa inta cid la magacaabayo
oo dawladda intii hore hayay nufuudkiisa amba awooddiisa xisbigaas waa gudihiisa iyo xisbiga iyo in dawladda gudaheedaba awooddiisa xoog bay ahayd markaa swl waxaa ka abuurmay raggii baarlamanka ugare kookaska ahaa waxaa ka abuurmay xalaka oranaysa cabdishiid meesha lagu soo celiya allah yarxamo iyo xalo kale warma ee dee dastuurku madaxweynaha wuxuu siinayaa inuu la tashado axsaabta siyaasiga ah culamaa diinka aqoon-yahanka ururada bulshada dabeeta markuu tashigaa dhameeyo dastuurku wuxuu isaga awood siinay cid magacaabee iyaynaan ixraaj gelinna halkii waxaa la isugu yimid swasha dood badan baa ka dhacay anigu waxaan ahaa aya ragga ka mid ahay ayi rag iska reebiye cod kale ma ee awoodda madaxweynaha loo daayo inaan cidhiiri gelinin codkii waa la qaaday waana laga batay in golaha sare ee swl ay warqad u qoraan ra-iisal jumhuure oo yidhaahdaan cabdishiid cali sharme maarke ayaan u garanay inuu xisbiga dowlad noqdo waxaa xogeeye guudka swl markaa allah yarxamu isagana yaasiin nin la yidhaah markaa oo mar dambena wasiir daakhiya noqon doona warqaddii baa loo qorayaa madaxweyne aada cadde aada cadde cabdilla cusmaan uu kastoo jeeda wuxuu leeyahay anigoo dee taladiini wax walba ixtiraamaya dastuurku aniga ayuu siinayaa cidda aan magacaabayo ee aan ka magacaabayo ragga baarlamanka soo galay xisbiga qalabyadda markaa ma doonayo in awooddeeda dastuuriga ah in la soo galo hawadeeda markaa dabeeto swl gudaheeda raggii baarlamanka uu jiray mucaarada xooga oo arrintaa diin ayaa ka dhalatay waanu ku qaybsannay waxaan anagu aanu ka mid ahayn raggii lahaa mae madaxweyneha loo dahay cudu dooranayo marka halkaa waxaa ka soo baxay cabdiraq xaaj xuseen in meesha loo doorto uu magacaabo xilkii ra-iisal wasaarenimada dabeetana raggii warqaddii hore qoray awoodda xisbiga ku shaqeeyey ee baarlamaan ku jiray arrinkii way ka biyadiideen dowladdii markay brogaraamkeedii baarlamankii geysay ay konsoolaantii baarlamankii ku weyday markaa dowladdii way dhacday dhinaca kalena waxaa isla arrintaasi uu aan wax ka weydiinay cabdiraxmaan cajeeb uu isna ka yidhi sidii uu ku helay maxamed xaaji ibraahim cigaal jagada ra-iisal wasaarenimada ee dalkii la odhan jiray soomaaliya waxa uu ku jawaabay markii aan weydiinay horta dulmigu amba maxamed xaaji ibraahim cigaal hala u naxariistay ha laga dhigo prime minister mar dambe amba mar hore dulmigu isaga mar kastaba reer soomaaliya beri lugoqooyi waa iska bedeli ma jirin waa kow aragtidayda horta de raggii siyaasadda doorkaa ku jiray maan ahayn laakiin waxaan anugu wax ka sheegaya waxa weeye waa qoraalada iyo sheekooyinka rasmiga ah ayaan malay sababaha ay ku timi in xaaji ibraahim cigaal allahu naxariistay in 1968 markii cabdirashiid loo doortay 1970 mujaahide inuu prime minister ka dhigto gudaha soomaaliya tartankii loolankii s y l iyo s n c marka laga yimaado oo de kolley laba garob ay ahaayeen waxaa ka dambeeyey dowlade shisheeye weliba dowladaha waaweyn ee super powerska waxaa kala jeedinaya markaa adduunka ruushka oo gacanta sare leh iyo maraykanka taa waxaan ugala jeedaa ruushku kontanaadkii wixii ka horreeyay isticmaal baa qaaradda afrika ku habsaday laakiin kontankii wixii ka dambeeyay hilaaci xoriyaddaa soo baxay hilaaci xoriyadda afrika markuu soo baxay lixdanaadkii bay noqotay sanadkii cadceed u soo baxday afrika ee la yidhahdo waa qarnigii xoriyadda afrika 1960s-kii marka reer galbeedna uu kasii socday yurub ruushkuna waa kusoo durkaayay intaaba xisaabaadkiisa ayuu lahaa waxaa jira howlo badan oo dalal fara badan ayaa markaa uu lugta kula jiray ruushku rodishi waxaa ka mid ah congo moe rodishia south africa meelo fara badan burundi marka markii xaggaa ku xiiqeen maraykanka iyo shuquladii oo ruushka aad moodi inuu kaga sii durkaayo ayuu xaggan soo jeestay wuxuu dareemay himilada
badda cas ee xeebaha soomaaliya iyo halkii indiya iska galaan iyo gacanka cadmeed iyo khaliijku xamiidday leedahay. halkaas hortaa super power ka soo galeen. sidaynu socono markaa ruushku lixdankii markii afrika xoreeddooda heshay koorsuu bixiyey dibada u wadajira kaadib buu samaysanayay markaa suuciyadiisa u ku fuliya askari ha noqdo shaqaaladuuda ha noqdo siusiranko xaweyaan taa ku dheeraan taa maxamed xaaji ibraahim ciyaal u kasbaday waxa weeye maaha jacayl soomaalilandna maahay maahayn mid laisleeyahay ku aaminsanya waxay tabanayeen iyo cabashooyinkeedi maahayn mid isaga loogu abaal gudayay may ahayn laba sabab baa wacna kow wuxuu ahaa raggii farakotiriska ahaa ee mutacalimiinta ah ee siyaasadda u bislaaday ee waddanka iyo adduunkaba laga aqoonsanaa oo dhinacan galbeedkana wax kusoo bartay kaalintaasu markaa maraykankuna ka soo galay wuu tegey markan cabdirashiid la dilay mooye markasii horeysu tegey loolankii siyaasadda iyo kharashkii kambeynka iyo kharashkii doorashooyinka iyo waxoo dhan maraykankii dollar baa gruubka cabdirashiid iyo maxamed xaaji ibraahim ciyaal si ay ugu guulaystaan oo waxa weeye markaa bidixiyo galbeed baa loo loolamaayey markaa waxa weeye an waxaan qabaa oo aaminsanahay sababta fulisay in uu ku guulaysto oo laga dhigo prime minister wuxuu ahaa nin mutacalima nin siyaasiya nin waqooyi la xiseynaayo buu ahaa pro european buu ahaa oo xagga galbeedkana aqoontiisa iyo tacliimtiisa lahaa document qoraal aan runtii haya oo ka soo baxay 1976 ay soo saareen maraykanku oo 15 sannadoodba marbay soo saareen meelahay weeraraan yacni waxaan ka wadaa xag siyaasadeed ee istaraatiijiyadda u muuqata markaa markay ku guuldaraystaan iyo markay intay ku guulaystaan bay soo sheegaan markaa iyagoo ku guulaysta ayaa waxay leeyahay ayaan daradii nagaga dhacday waxa weeye markii cabdirashiid la dilay ayaa waxa la wixii kaadir ahaa ee baarlamaan ku jiray iyo wixii odayaalaha iyo wixii gal ahaana la xidhxidhay waxna la laayay sababta laisali dhalaysayna inqilaabka taasay ahayd xagga inqilaabkana waxaa kaga soo jiray markaa tuusha way si wanaagsan weeye taasi bal waxaa haddaba wax nooga faahfaahisaa siyaasaddii cabdirashiid markii maxamed xaaji ibraahim ciyaal uu noqday allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii waddanka isla markaana awood badan lahaa fulin badan samayn karayay maxaa isbedelay ee inoo bedelay qaabkii aynu ahayn intii ka horreysay runtii cabdirashiid nin mas-uula oo weyn oo muxtarima oo ayuu runtii ahaa isagii kii ka horreeyey aadan cadaba hase haatee waqti waxqabad lagu qiimayn karo wax kastaba ha damacsana barnaamijkooda siyaasadeed iyo istaraatiijiyadooda siyaasadeed wax kastaba ahaabo oo xusbi marku meel qabsado wax macaan buu soo hordhigaa waxay nooga qabsoomo ka fulay waayo lagumaba siinba waa sanad waxay xilka hayeen kabacdina de waxaaba dhacday dilkiisii wax fulay oo runtii markaynu ka hadlalo xagga waqooyiga oo loo qabtay ma jirin marka aad eegto markaa siyaasaddii cabdirashiid waqtigii ololihii doorashada ay ku jireen isaga iyo maxamed xaaji ibraahim ciyaal waxaa nagu maqaalaa in ay jireen rag kula loolamayay maxamed xaaji ibraahim ciyaal booskaas oo ka soo jeeday koonfurta kuwaasi oo markaa haddii aanay ka tanaasuli lahayn ay iman lahayd inaanu maxamed xaaji ibraahim ciyaal kusoo baxeen taa waxu nooga sheegi kartaa inkastoo saaxadda dee markaa siyaasadeed aanu runtii anu aanan ku jiro dana yarna aan ahaa waa jira dee tartan iyo loolan kastaaba waa la isbarbarcarraa koonfur rag baa ku horyaayay waqooyiga raggiisna xaggiisna rag baa ku horyaayay oo waxay u horyaayeen waxa weeye inaanu ku soo guulaysan xisbiga swil doorashooyinka dalka ka dhacaya laakiin farsamadii ay isticmaaleen ee ay doorashadu ay u adeegsadeen ayaa guushan gaara mar kooshan baa lagu sheegaya waa maqasheen oo isbeddel xoogoo dee waxa weeye xusbi kale ayaa la soo baxay waa cilmiyaadkii lagu shaqaynayay markaa taasaa runtii ninkastoo isbida inuu la tartamo amba loo sameeyo amba prime minister cabdirasaaq xabsiseen baa ka mid a dhowr oday oo kalaa ka mid a
kumay dee guulaysan wa qaar uga tanaasulayna way jiraan runtii qaar uga tanaasulayna waa jiraan oo xisbi ahaan iyo uga tanaasulay marka waxa weeye doorashooyinka ugu dambeeyaan waa waxyaabaha runtii waxqabadkoodu siyaasiyan meel xun buu ina gaasiyey ina dhaxasiyey sidaa u dedejiyey ruushka iyo dadkan askarta ahaa ee inqilaabka sameeyey iyo siyaasadda shuuciyaddan marka dan lagula wareegana waa waxyaabaha soo dejiyey baan u arkaa muxuu ahaa doorashooyinkaas way xilliga lagu magacaabo food khasaare yaa markaa awoodda haystay ma xilligii ay cabdirashiid iyo maxamed xajiraan gaaltala hayeenba maya food khasaare wuxuu ahaa waa 1964 foodkasaaray waa 1964kii kan laftigiisa 1969 foodkasaaray usna uu ahaa sababta waxa weeye axsaabtii kooshan baa la isticmaalayay xusbi 10,000 cod helay ayaan wax kuraasaasiinin xusbi kalaa wuxuu dhan wada qaatay marka nuxurka rasmiga ee foodkasaarayna waxaa 1969 xisbigee buu ahaa maxamed xaaji ibraahim ciyaal markuu ku guulaystay prime minister inuu sol bay ahay waxaanu sidoo kale wax ka weydiinay isla arrintaasi goorta uu maxamed xaaji ibraahim ciyaal noqday ra-iisul wasaarihii dalka dalkii la odhan jiray soomaaliya iyo weliba sidii uu kusoo baxay siyaabihii ama marxaladihii adkaa ee uu soo maray waxaan wax ka weydiinay maxamed oo ah agaasimaha wasaaradda dalxiiska iyo dhaqanka axmed waxaad nooga warantaa bal markii ugu horreysay ee uu noqday iyo awooddii uu lahaa prime ministerkii maxamed xaaji ibraahim ciyaal allahu naxariista bismillahi raxmaan raxiim horta kulliba waxaa laga yaba barnaamijkan inay iga horreeyeen rag fara badan oo maxaatii taariikhda hayay anu intii aan ka ogaa matalan maxaatii su-aashaad weydiisay allah yarxamu maxamed xaaji ibraahim ciyaal mar kale uu noqday prime ministerka soomaaliya dambe tii hore maxaatii waa la ogaa anu markaa waxaan ku maqnaa dabadda oo qaahiran ku maqnaa laakiin dee siyaasadda sidaan ula socday waxay ahayd oo intii aan dalka dhoofin aan la socday in ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaarihii maxaatii la odhan jiray maxamed xaaji ibraahim ciyaal inay samaysteen xisbi la odhan jiray s n c oo mucaarid ahaa oo adkaaday oo xoog yeeshay oo dowladdii markaa maxaa jiraa adalcadiye maxaati muti cabdirashiid lutiis uu kaa prime ministerka aada u gelgishay dabadna markii dambe la arkay maxaati mutay in ay khatarba ay ku hayaan s y shii waxay ku kaliftay markaa marxuumka uu ogaaday isagoo s y sha gudaha u gala mooyaane mansabka uu doonaya aanu heli karin dabadna waxaa jiray rag fara badan oo siyaasiyiina oo riwuqooyaya oo xamar joogay oo la taliyey oo wali kula taliyay yuu mugtay ilaa aad gudaha s y u gashay mooyaane maxamed oo mugtahay ra-iisul wasaar way kugu adkaanaysa dabadna sidii uu maxaatii mugtay markaa mugtay s yasha ku galay doorashooyinkii markay soo socdeen bay ahayd rag fara badan oo anuu aan ogahay reer soomaaliland ahaa matalan nin loo jiray ismaaciil naxar gacan weyn buu ka geystay mugtay inuu jagada uu helo mugtay maxamed xaaji ibraahim ciyaal maxamed xaaji ibraahim ciyaal sida xaqiiqada waxaanu ahayn dad aada isugu dhowdhow ilaa lixdankii oo xisbigii s n h ee mugtay madaxda ka ahaa kooxdii la odhan jiray waalaha hargeysa ee fanaaniinta ahayd ayaa tiir weyn ka ahayd markaasi awood baan aada iyo aad isugu dhowdhowey haddaba matalan maxay tahay inta aan ka ogahay una imika aan mugta bilaabaya waxa weeyaan un xisbiga la jira s n c markii mugti xamar ku xoogeystay dowladda lafteedu markaa jirtay mugti waxaa latula gartay in maxaatay mugta sidii hore mugta markaa loo fogeynayay inaa ciyaal in laga soo dhaweeyo dabeedna waxaa la galay maxaatay heshiis baa la galay loonaya s y sha haddaad soo gasho maxaati waxaa laga yaaba inaad mansabka hesho isaga iyo cabdirashiid baana maxaati mugta arrinkaasi markaas ku heshiiyey cabdirashiid waa tii uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladdii taa ka horreysay ee aadan cadde markan dambena waa ka heshiiska la gelaya maxamed xaaji ibraahim ciyaal allahu naxariiste marka isbeddel sidee ah buu doonayay inuu gaarsiiyo somalilan oo tirsatay inay dulmanayd markaa intii ka horreysay
sida hal mar u sheegay horta waqtigu magu dheereyn baa maxaa ti mugti intaa markaa mugti barxuunka maxay ti weydo prime ministerka ahaa laakiin haddana waxaan filayaa maxay ti horta sida maxay ti uu sagac dhashid ay ku heshiiyeen waxay waa tii maalka voodka vote of confidence cabdirashiid kolleyo mugti himilas waa xad inuu noqdo president ayuu maalta isa markaa mugti himilo siyaaso ayuu yeeshay oo odhanaysa waana noqdaa mugti president oon aada hadda meesha ka qaado heshiiska maxamed xaaji ibraan gaali cabdirashiid halkaas halkaas ka bilaabo dabeedna waxaa jirtay intan yare uu hayay mugtay maxamed xaaji ibraan gaali prime ministernimada wixii uu qaban lahaa horta waataanu sheegay muddadu way yarayd laakiin barnaamijkooda xooggiisu wuxuu ahaa marka mugti hadday la shahiida ma ku guulaystaan waaba ku guulaystaan ba ee koshanta aanay dhicin markaa mugtay de inqilaabka aanu dhicin in somaliland sida cabdirashiidba sida mugti markaa warkaan ku hayo in somaliland sida ay ahaan jirtay wax weyn laga bedelo ayaa barnaamijkiisu ahaa cabdirashiid cali sharmaake allahu naxariistee madaxweynihii soomaaliya waktigaasi ayuu ahaa waxaana lagu qaajiyey dil magaalada lascaano iyada wax ma nooga sheegi kartaa horta waa sidaan kuu sheegay mugtahay marka waaba jooga si xaqiiqada waxay marka dal kusoo noqday waxaa igu maqalaa safar dheer uu doonayay inuu gobolada maxaa ti mugti bariga ee wliba mugti somaliland uu kusoo marmaro dabeedna siyaasaddu dee kolleyba meel ay maraysayba waxaa laga yaabaa maxay tay kolleyba mugti dhibaatooyin malaha ay tirsanayin qolada barigo awgeed ayuu beexay mugti dhimashadiisu ciidamada la yidhaahdaa inta badan way ka dambeeyeen waa siyaasad maxay tay ma ogtahay kolleyba aniga taas mugti aada iga fog laakiin horta kolleyba ninkii dileen askari buu ahaa waana laga yaabaa maxaa tay siyaasad xoogulaa socotay mugti ama ciidanka ha ahaato ama maxay tay ama mugti siyaasad kaloo political ha ahaatee taa lafteedu in maxay tay mugti waxa jira waa laga yaaba laakiin dee waxaan aan maanta caddayn karo maa laiyaadowbakala aragnaye ebow mahadaa